بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقيستي الان بداو دير كسور دوا دي عدا عدك جبوتي عاوة ومالين جمعة بشا اكتوبر نوحوين سديد يلاباتن لابد يكون يلابي يلاباتن كي عاوة وحوين ان برنامج كي باريتانكا جمعها اما باريتانكا تدباتكا وحانا عاوة نوغو مرتي حسان هوري من نوغو سوشيغن برنامج كي هوريته عمر علي حسن oo aha in kamida ciidamada Djibouti kaptan aha en salaam aleekum Umar soo dhawow idaacad codka Djibouti wa aleekum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa kuma sentin en Mahmoud dadkana waa na dhageysanayna daawanayaan wa salaamaya Umar xog ayadu ma santahay intaad nooga soo jawaabtay toddobaadkii hore waxaan ka hadalay baahayd ciidamada Djibouti sida uu soo dhismeen sida ay maareeytay ay imika ay yihiin waxa isweydiinay bay ahayd in sida ay u dhacday arintii ayantii dhawayd dhacday maareeytay in toddobaadkii dhacday Djibouti waxaan maqalay bay ahayd laba arimood in ay ciidamada Djibouti ay soo gaadhay maareeytay geeriyo laba geeri kaga timiday maareeytay in Soomaaliya oo shabaab ergagixisada shabaab ay maareeytay ciidamada reer Djibouti ku laysay waxa kale oo aan maqalsanahay oo na soo gaaray iyadana toddobaadkii dhawayd in Djibouti ay jabhad amba dad ay dowladda Djibouti ku tilmaantay dad argagixiso ah inay weerar ku soo qaadeen xero ciidan oo Djibouti ah oo halkaan ay ku dileen 7 qof 6 ay aftuubteen 4na ay dhaawac kaga tageen hadaba inta waxaan doonaynaa inaan wax ka fahanno sida ay ciidamada Djibouti halka ay joogan Djibouti an captain oo imika hadii lagu oran karayo maareeyte activist aan booleeyte maareeyte nin u dhaqdhaqaaqa in wax isbedelka Djibouti waxa la og yahay Djibouti marka la soo maqlo adduunyadu markayna maqlayso Djibouti marka la yiraahdo waa meel ciidamada adduunyadu ay isugu tageen inta badan lama maqlo ciidanka Djibouti waxa ay yihiin lama garanayo hadaba su'aasha hadaba la qabay waxa weeyeen Djibouti ciidan ma leedahay taana toddobaadkii dhawayd ayaan ka soo jawaabnay Djibouti ciidan oo saaye leedahay ciidankaasi hadaba siduu yahay waa su'aal la isweydiin karo sida uu yahay anagu aan maqlayna maareeyta dhimashada anagu maqlayna dhinaca kale ee in dad kamid ah oo adiga idilba Umar Cali aad ku jirtid inay wadanka ayba ka baxsadaan barkoodna ay xiran yihiinba maareeyta inamadii la oran karayo ha sida liidno fuad amba kuwa kale taba ay xirxiran yihiin waxa la moodaa in Djibouti ciidanku uu dhibaato aan la sheegan karin inuu ku dhex jiro hadaba caawa waxaan doonaynaa inaan wax ku ogaano ciidanka Djibouti sida uu yahay Captain Umar Cali waxaad ka soo shaqaysay ciidankaas oo aad ku soo dhex jirtay Soomaaliya waad joogtay waddanka dhexdiisana waad joogtay arrinta ugu horeysa ku bilaabay waxa weeyin arrinta Soomaaliya ka dhacday waxa aan doonaynaa in wax ku ogaano adiga oo halka joogay adiga oo halka ka soo shaqeeyay oo aan tuka halka maareeyta ciidanka Djibouti halka kamid aha sida ay wax u dhici karaan adiga imika joogin laakiin sida ay wax u dhici karaan iyo leeyte arrintan sida u dhacday waxaad warar ka haysid iyo sida aad buu arkaysid iyo la inta kale ee daba socoto ah markii aad adigu joogtay waxyo caynkan oo kale ah ma ka dhaceen amba dilma caynkan ah reer Djibouti ma lagu geystay waa laba su'aalood oo isdaba socota waa yahay horta waxa weeyaan Soomaaliya iyo Djibouti ba dadkii ku geeriyooday amba askar ha noqdaan amba rayid ha noqdaan amba kuwi Djibouti amba kuwi Soomaaliya ilaa uu naxariisto beeraha jannada ma aragtay in ha ka waraabiyo xaggan tani Soomaaliya ayaan ku bilaabi doonaa ta Djiboutina waxa weeyaan ciidan argagixiso maaha waxaa soo weertay waa fruit waxaa soo weertay taasina waan ka hadli doonaa oo way sheegeen oo way soo dhigeen qaraaradoodii marka Soomaaliya waxa weeyaan way garanayaan reer Beledweyn hadday daawanayaan waan wada salaamayaa reer Xawataako reer ma aragtay bundaweyn hawl wadaag oraxsin waan wada salaamayaa reer lamagalaay
aan kooshin gidigood wan salaamayaa anagu markaan joognay gudadii ugu horeysay 2012 markaan dhimanay aan dibaatada la kulanay anagu ka weynaydo waxa weeyaan booliska aan dowrku ciyaarayo ayaan ciyaarinay dhinacna heroinkeena ayaan aan ma aragtay dhisanaynay dhinacna waxaas ka caabinaynay al-shabaab oo habeenka sana soo weerari jiray marka alxamdulillaah gudadaasi waxa weeyaan shaqo aad u weyn bay qabatay dacdooyin caanka oo kale meel dhaceen haa way dhaceen qaraxyo waa loo geystay oo dad badan baa ku baaba'ay askar iyo raydba reer jabuuti ha noqdaan amba etiobiya ha noqdaan anigu laakiin shaksiyan hurintan xukumayay oo gutada ka mid ahayd markaan waxaan degnaa suuqa xoolaha saddex biloodna waxaan degnaan jiray police stationka iyo gudoomiyaha iyo lamagalaay baan isku haysan jiray waa iska garanaysiin haday daawanaan reer beledweyne labadaa ayaan isku bedeli jirnay labadaa hore marka wixii meesha ka dhacay falfoolxun weeyaan beledweyne waxay leedahay laba buundooyin bay leedahay liqliqato iyo buundada kale oo buundoweyn la yiraahdo waxa weeyaan 10 sano ayaa kasoo xigta anagu gutadeena maalintii ay tagtay waxay ka dhigan tahay anagu maalintii aan joognay beelihii kala degnaa beelahaan u kala degnaa qoryaha inaan ka dhignay ahayd inaan isku geynay ahayd inaan ciidan ka dhignay ahayd booliiska marka dambena inaan dib isagana loo habeeyay ahayd laakiin 10 sano kadib waxyaalo ceenka inay dhacaan waa laga fiican yahay mas-uuliyaddana waxaa leh sirdoonka booliiska ayaa leh ee beledweyne maanta 10 sano kadib booliiska waa la dhisay iyaka mas-uul ka ah dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo ibni aadankaba wixii dhaqaaqaba magaalada dhexdeeda dhaqdhaqaaqa booliiska ayaa shuqulkaa ku leh colonel cali dhuux baa weli jooga ayaan u maleeyaa marka mas-uuliyaddu dhaleyshu halkaa bay ka imanaysaa gaadiyaashan buundadii liqliqato ayay soo dhex mareen dhaleyshu halkaa bay ka imanaysaa waxay ka imanaysaa ciidamada marka jack pointka joogay talabaa dhaleyshu waxay ka imanaysaa dhaqdhaqaaqii anagu waagii aan sameynay oo aan bilownay ee aan bolle burde ku xoreenay bolle burde ka hor heroyinkii baan ku dhisanay dadkii baan ciidan beeleedkii baan ciidan qaran ka dhignay magaaladii baan nabadeedii sugnay nabadeedii magaalada markaan sugnay tuulooyinkii ayaan tegi jirnay luuq jeelo ilaa halgan markii dambena xitaa bolle burde ayaan xoreenay kadibna jaralaqsi baan xoreenay waxaasi waa gutooyinkii ugu horreeyay kadib waxaa dhacday baan u maleeyaa inaa la sadex fadhiistay xerooyinkii la dhex fadhiistay oo la dhaqdhaqaaqi waayey oo loo ogolaaday loo asmaxay al-shabaab inuu dib isku abaabulo oo ma aragtay u yimaado uu weeraro oo intaasi oo qof uu ku dhexlaayo magaalada beledweyne tu kaloo dhaliil baa jirta dhaqdhaqaaqii dee gaadiid bay u baahan tahay iyo qalab ciidanka jabuuti haddii aan ka hadlo gutadeena anagu bilowgii markii aan dhaqdhaqaaqnay dhaqdhaqaaqii haddeed inaan waxay gaadhay inaan iska joojino waxaan weynay qalabkii lagu maareen lahaa gaadiidka ee lagu dhaqdhaqaaqi lahaa filtaradii saliidihii shaagagii lacagtaasina waxaa qaadatay taliska ugu sarreeya ciidanka qalabka sida iyakaa soo diri jiray filtaradii way joojiyeen inay soo diraan cuntadii fiicnaad ee reer beledweyne way garanayaan cuntada xitaa iyaka waan la qaybsan jirnay xaafadaha ee hareerahina ku yaala xerada ceel jaalle ha noqoto xerada uraxsin ha noqoto police stationka cunto nooc kasta ayaa la keenaya caanihii ayaa keenaya cuntada cuntada amisonta keenaysa diyaarad bay ku keeni jireen cuntadii oo conteneero oo ma aragtay galaseera oo de qaboojisaa ku jira lo-odii hilibkii lo-da kalluunkii khudraddii cunto yacni nooc kasta ayaa la keenayay waxaan ogaanay taliskii jabuuti cuntada inuu joojiyo inuu yiraahdo askarta reer jabuuti waa dad cuntadan ma garanayaan calooshoodii marka dad badan baa ku bukooday bay yiraahdeen
لعقت أو قيب عن دورنا هنا السيسين وأنك هيلب كي أرجي كي بسنة هنا بلد وين كوربشن كي حقها بكبل عمد واي مركا إن لعقت أسي أي ورجين لعقتي أسكري اللي قلت تلقى لي كون دولار يو سديد يلا باتن وين وحيلو لك متى إن جارس بقولي سديد تنكونه جيبوتي أنا كنا وحلو سو شو بجري بقولي يلا باتن بقولي شن يلا باتن شن يلحد كن أسكري جيبة ولا لو ريجي وحا جابد كوري داني يي أن تلسكا أيضا كجيبوتي مادام لعقها يكون شو دعيين بنكي قال إرادو بنكي أوف أفريكا أو جيبوتي كو يلا أو إن ماموشو أن تلسكا أيضا ك مركا أن تاسينا وحي كانت أيضا كجيبوتي لعقتها دي كم غنى له لباب بلود أما بل واحد بمالك لح بلود سجال بلود أيا العقد اللي جنب غنيسين جل دباتوين ككاني إني دتكي ريد ك إن العقها قامها كلها وحا كاني أو كم مسؤول تاليس كجيبوتي أيا كم مين جرين ودنا ذا جيبوتي مسيدة إسكا أي أودا قنتا يدو مستوى حويان ودنا ذا مش جوجو أردن سيدا أي أودا نقمان إذا مايا ودنا ذا كله ودنا ذا كله يكو هدي وبدتو لباب بلود صدح بلود ayay way adigu jabuuti ba u daran ciidanka jabuuti ayaa u daran in lacagta waxa weeyaan aan ku sheegay 480 kun aan 480 ka kun amisom tu yo yo in European Union tu waxay ogeed $200 inay dawladda jabuuti ay ka goosato in siday u maareeso administrative ka wax la yiraahdo wa loo ogolaaday ها لكن لما بقولوا دولار مركا لقى جويو شن يصدم كونوا جيبوتيا بقول يسديتن كي يكون لغو تلا جليدة وها أسكري جو صهاريا بقول يو شن يعفرتن كون هادنا شن يلبعتن كون أو كلا أيه كجو سنسي محل وجو سنسي شن يلبعتن كلات لما معنين كاري معنوا لسيء أسكري أنا لورين كرين ما رين تن لبعضن بقول الله أو جلادة ووحسك عادي ميان لورين كرين waadiya ma lo ma baahno in ciidanka jabuuti rag ba ka shaqeeya administration ga rag ba ka shaqeeya human resource ga department damba jira saraakiil ba jira saraakiil ku xigeen ba jira laba kun oo qof administrative ku administrative ku ma atku anigu 500 nin baan xukumeeyay aniguna saraakiil haysan ayaan maamulayay kadibna waxaan isay sarkaal ku xigeen sheefa oo sarjana oo imig maanta waajudan aya maaragtay xukumi in service administrative ka iyo yar yaro ku yaro askarta aanu ku toobarnay labada qofba ka shaqeynaysay oo maareeyay administration ga waanu ku caawinay marka labada 200 waa loo ogolaad laakiin waxay ku darsadeen shan iyo labaatan kun oo jabuuti inay ka goostaan maatana waxaan igu maqala 100 kun baaba la siyaa gutadii ugu dambeysayna lacagtu waxay ka maqantay 19 bilood laakiin taasi waa soo xaqiijiyay way en dhowr arrimood baa halka ka dhawaajisay waa tii cuntadii oo ay Djibouti tiri aniga hayso marto taasi aniga u joogay waxaad kalood ka dhawaajisay en in ay waxa la wixii maaragtay en qalaba inay tiri Djibouti aniga hayso marto lacagtii oo qalabha nasiinina anaga ayaa siinay qalabka gaadiidka waliba kero ayaa la siyaa aniga aniga kareenaya qalabkayga qalab waan siinaynaa bay tribeed aami sunt marka Djibouti waxay tir qalabkaygu waan wata marka iyada ka kireenays kirona lacag waa loo soo shubaa intay tahay kama sheegi karaa laakiin waa boqolaal oo kun oo dollar en qalabka hadaba Djibouti ay bixinaysa ma en askarta waxa tiri ahayd ma isticmaali karaan oo waxba ka maqan ha en wax walaba arrimo aad adag baad ka hadash waxaad ku cadeyn kartid ma haysataa waxaan anigu u joogay aniga goob joog u ah iyo dadkii gutadii la joogtay en gaadiidka markay Djibouti ay tiri gaadiidkeygii iyo ciidankeygii anigu waan wataa oo gaadiidkeyga maadaam uu gaadiid en wadanka Djibouti uu leeyahay kiradiisi baad ii soo shubaysi halkan kama sheegi karayo intay yani exactly ay tahay en gaadiidkaygii ana iska wata beter sida baan ku soo degney
sidaasiiba gaariyaasheena iyo gaadiidkeena soo mareen Ethiopia fair ay ka soo galeen balad weyn. Marka gaadiidkii hawlgal markaad ku gashid gaadiidku wuxuu u baahan yahay in la dhaqaale. Daayactirkiina lacagta waxaa loo shubaa Djibouti maadaama de uu kareysan yahay gaadiidkan. Lacagta kirada waxaa loo shubaa Taliska iyo Djibouti baa loo shubaa. De gaadiidka hawlgalkii lagu gelin lahaa waa inuu noqdo had iyo jeer gaadiid lagu hawlgali karay. Anagu waxaa nagu dhacday hawlgalladii ugu horreeyay dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyay aan iskaga caabinay shabaabka, saan xerooyinka u dhisno, saan ciidankana baladweyn u dhisno oo iskaga dheereyno. De waxaa gaadhay daayactir inuu baahdo gaadiidku. Shaagagii baa qarxay, filtaradii de waa wada siigo meesha waad garanaysiin. Filtaradiina la bedelay noqotay. Waa loo soo diri waayey nus oo nusa. Marka commission baa jirta oo AMISOMka ka socda oo controller gaadiidkii lacagta loo shubayey inuu yahay gaadiidkii boqolkiiba boqol lagu hawlgali karayo. Marka xerada ceel jaalle ku soo degaan waa xeradii weyneed. Labada kale xero waa nii tilmaamay. Mid waxa weeyaan waa magaalada Wadnaheyga oo ah xerada booliiska stationka iyo gudoomiyaha, ta kalena waa furuntadii oo raxsan. Ceel jaalle markay yimaadeen gaadiidkii oo dhan bay mareen. Marka gaadiid oo fara badan oo naga joogsaday leesh shaagii loo bedelo ayaa loo waayey tuyuubkii, markaa waa la jiiday. Shaagii oo demaaragtay iska qaraxsan ayaa qaarkood la jiiday. Kuwo kale oo fara badan oo dee la staari kari waayey leesh BSS-kii de lagu bedelayey motorka ayaa maqan, amba filtaradii ayaa maqan. Waa la jiiday geedaha lagu qariyey ayna ka dheereen xerada ceel jaalle. Inta u dhaxaysa airportka iyo xerada ceel jaalle ayaa la qariyey. Aniguna waxaa laga yiri gaadiidkaaga soo dhaadhici qeyb. Sida tirada loogu buuxiyo commissionkan ay timiday, markay xerada ceel jaalle gaadiidkii lagu ogaa ay tiradeedii la helay, waxay yiraahdeen xerooyinkii kalaan doonaa soo eegno. Waxaa laga yiri xerooyinka wallahi ma jirto, amnigu ma sugno, xalay baa lasoo weeraray toddobaadkii hore, waa kii qarax weyn halkaa ka dhigay. Waxaa la qanciyey inayna xaggaa tegin. Sidaasay ku dhoofeen. AMISOMta laftarkeyga dhexdeeda corruption baa jira, falooyin fara badan oo dhacay baa jirta anigeyga ka hor oo ma aragtay lasoo dhigay oo officiala oo corruption ka sheekeynaya halka logistikada iyo cuntada ah. Way jirtaa fadeexado fara badan oo ma aragtay adduunweynaha lasoo hordhigay, way jirtaa taasina. Marka caddayntu waa taa weeyaan. Markaabaan anagu fahmay gaadiidka lacagihii maadaama lagu shubay inaa la arkaa la doonay. Marka waxaa taasi keentay guutooyinkii annaga naga dambeeyey dhaqdhaqaaqooga inuu u yaraado oo u asmaxayo Al-Shabaab inuu soo noqdo. Arrintii Soomaaliya wixii ka dhacay waad noo tilmaantay, laakiinse ciidamada Djibouti dhibaatadu Soomaaliya oo kaliya ma haysato.